guddida ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa soo bandhigay cadeymo eedeymo ay hore ugu jeediyeen shakhsiyaad ka tirsanaa xukuumadii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo taasi oo ay sheegeen inay loonsadeen hanti qaran geesta kalena guddidani waxa ay ka hadleen xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada gaar ahaan guddidooda oo horey raali gelin uga bixiyay cabashooyin loo soo jeediyay guddidan waxaanay tilmaameen inaanu xildhibaankaasi ka mid ahayn guddidooda guddidu sida magaceeduba ka muuqataa in ay baaritaan ku samayso isla markaana ay hubin iyo dabagal ay ku leedahay qof kasta hanti qaran qof maamulaha sida magaceeduba ku cad ama iminka ha hayo ama hore ah u hayn jiro oo egas ha ahaado ama wasiir iyo wixii kale la midka ah shaqsi kasta iyo mas-uul kasta oo hanti qaran maamuli jiray ama iminka maamula guddidu waxay ku samaysaa dabagal guddidu waxaan waa si guud bay soo qortay maaha wax taarget qof gaara la baneysanayo xitaa meel magac ay kaga taal hal magac kuma yaallo waxaa lagu soo gebagabeeyey soo jeedintii guddida oo tala soo jeedintii iyo go-aanadii markaan soo dhamaynana inaanu golaha ka sheegno wuxuuna go-aan gole uu noqday golihiina uu ansixiyey laakiin dhacdadii la yaabka ahayd waxay ahayd xildhibaan golaha ka mid ah oo weliba guddida joogtadana mar soo maraysaan jeclahay oo weliba garanaya golahana soo joogay oo aqoonyahana inuu halkaa ka sheego yiraahdo xaal been ka bixiyey wixii goluhu ansixiyey taasina waxa weeye waa sharci darro runtii goluhuna xeerar iyo waajibaad buu ku dhaqmaa guddidan shaxmarinta joogtada ayaa noo gudbinay guddidaasaana go-aan ka qaadan doonta waxa ilaahay mahadi ah inaan sanadkan ku guulaysanay inaan xisaab xirkii 2016 inaan badka soo dhigno meelihii intooda badan weliba waa odhan karaa meelihii aan wixii loogu talagalay lagu qabanin maga dadka waxaa ka qaylaysay hore umay dhici jirin imanku qofku mashruuc loo dhiibo cid ka dabaata kama jirtin laakiin maanta waxaan alxamdulilah waxaan ku guulaysanay inaan indhaha ka soo eegno xataa oo lugahayga aanu ku tagno oo aanu eegno mashruucii ma la fuliyey sema fulin dadan waxaan doonaa inaan isu taago laba meelood waa meesha waxa weeye waa labada jeel jeelka boorama iyo jeelka burco halkan waxaan ku hayaa aan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkada loo yaqaano Baraka Construction waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii 9-aad 2015 waa 2015 maanta waxa sanad kale maraya waa arkaysan su-aashu waxa weeye maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhameystiri weydo xilkii loo eegmaday waxaa kaloo meesha ku jirta lacagayoogii loogu talagalay in lagu filiyo mashruuca oo 1.5 million ahaa ee aanu sheegno heshiiska ku qoran waka heshiiskii ay la gashay wasaaradda muxuu ahaa cadaalad waka arkasamee waa heshiiskii weeye waxa uu noo sheegay wasiirka cadaaladdu markay maanta heshiiska galeen inay 100 milyan inay u dhiibaan farta ka saareen waxaan kale soo gaanay in xilkii 2016 in laba jeer lacag la siiyey waxaan kale soo ogaanay oo mashruucani jeelka buracahi uu nala galay arrinta liinka booliska Hargeysa waana ta keentay in wasiirkii howlaha guud uu meesha ku kalsamo markii hore guudidu may ugu talagalin may ahayn shaqadooda may ahayn inay wasiiradii hore baadhi may ahayn waxay baadhistii jeelka burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan wax markii aan ogaanay in 477 loo gudbay ay iyagu noo sheegeen xaa ka keenteen dahab shir baan siiyey dahab shir waxa uga keenay waa linkii booliska buuxa halkaas oo kasoo galay linka Hargeysan ayaa eebiyey waxay bii wasiirka arrimaha maxaa hawlaha guud ee hore Axmed Xaaji Daahir oo ex oo sidoo kale hore ahaan jiray oo ku suntan in uu 3 jeer lacag ku qaaday magaca rooga garoonka Burma foosharada nambarrada waa la hayaa si xis baa la hayaa halkan ka sheegaya magacaana ex wasiir Stichi waxa sameynaysa la kaalay cadeymahaaga ah inaad wixii hantidii qaranka aad qaadeen in si loogu talagalay kii waa wasiir haa waxaan halkan ka cadeynayaa maalinta baadhistu ay wasiirka ay la gasho walaalkay hortida keeni doono